السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين مدن يا الكسر دوادا وروحي دلكي دي بدل نقصو قاري قضى بدا كل دوان اي ورك عاوكو داواني سانا وحاكم دو مدحويناها الجمهورية دا يا ساكا قدو ميه فرق اللبات اي قلاه وزير دا gobolka tijoro waxa laga dhaqaajiyay aqoon kororsi ku saabsan ka hortagga dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta gudoomiyay fadhiga labaad ee golaha wasiirada ee sanadkan fadhiga golaha wasiirada amarka lagu soo qaaday go'aanada ka soo baxay waxa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mana jibriil ayaa ka waramaysa madan mudane maxamuud cali yusuf waxa ugu horeyn ba sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka lagu soo qaaday mashruuc dhagalay oo ku lug leh miisaaniyadda ku talagalka 2015 ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Djibouti oo dhan 1,900,000,000,840,844 waxana miisaaniyadda ku talagalka ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Djibouti ee 2015 ka muuqata kor u kac ka dhashay RTD oo ku talaabsatay abuuritaanka saddex laamood oo xagga TV-ga oo ku baxa afafka wadanka iyadoo adeegsanaysa teknoolojiyada casriga ah ee TNT iyo meelmarinta nidaam ku lug leh warbaahinta loo adeegsanayo teknoolojiyada cusub ee warbaahinta waxa iyaduna jirta in 2015 RTD ugu talagashay iskuna diyaarisay kor u qaadida soo saarka tirada iyo tayada barnaamijyada gaar ahaan ka baxa raadiyoga oo gaara dhammaan gobolada dalka gudihiisa iyo dalalka degmadaba waxa intaasii soo raacsan barnaamijyada ka baxa TV-ga oo lagu baahiyo sateliitka in la kordhiyo tirada wariyayaasha dibadda RTD ay ku leedahay iyo aasaaska idaacad goboleed oo laga hirgeliyo dakhil kor u qaadida adeega bulsho iyo xoojinta maamulka RTD ee qorshaha ku jira in la kala saaro maamulka raadiyoga iyo telefishinka waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay xoojinta soo saarka barnaamijyada iyadoo tababarka teknoolojiyada cusub ee shaqaalaha ay barbar socoto miisaaniyadda RTD ee 2015 waxaa loogu talagalay in ay suurageliso joogteynta dadaalka RTD ay ugu gudo jirto iyo habsami u maamulka midhaha ka dhashay horumarka ay ku talaabsatay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay oo kale miisaaniyadda ku talagalka 2015 ee madbacada qaranka oo dhan 308 milyan oo franka Djiboutiya miisaaniyadda waxaa tixgelinaysa madbacada qaran oo ku talagashay inay adeegyo fara badan oo kala duwan u fidiso macaamiisheeda gaarka iyo shirkadahaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf ahna afayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf aniraan waxa uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka uu mar kale dib ugu magacaabay dr jaamac maxamed xasan jagada gudoomiyaha jaamacadda Djibouti waxaana intaas uu ku daray in qodobka afraad ee golaha wasiirada saaka isku raacay uu ku saabsan yahay mashruuc dhagalay oo ku lug leh magacaabidda iyo xil u xaqiijinta mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxaana la magacaabay muna jibriil ayaa mar kale ka warramaysa أحمد هادي علي حسين قيدي يومنا عثمان آدن لطليها فرصمة وزير كعافماتك دكتور سعيد عبد الله قيلي أجاسمها كوميل جاركا إي حارونتا كهورتاجا يوح برشادة يونس توسان دكتور إبراهيم محمد إبراهيم أجاسمها كوميل جاركا واحدة دريال كعافماتك إي معد كقرانة عافماتك قوت مروو باهيا محمد أحمد حوغ هاي فولينتا marka magaciiga la soo gaabiyo loo yaqaan CTELSB2 marwo daaqa abubakar xadi agaasimaha horumarinta caafimaadka xuseen maxamed xuseen agaasimaha kumeel gaarka ee caafimaadka gobolada waxa iyaguna xilki ay hayeen loo xaqiijiyay mudane cali silay cabdalla xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka muna cusmaan xasan agaasimaha xafiiska maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda doctor xuseen yuusuf daraar agaasimaha macadka qaran ee caafimaadka guud
عبد الرحمن محمد أبو بكر واحدة مارين تمشاريع دي وزارة دا مروان نمعان موسى علي أقاسمها عافمات كا هو يدا إيا إلمها دكتور حسن عبد الرحمن علمي أقاسمها حرون تا إيبك الدووين كا إيا قلبك مهم كا أه مديان محمد سعيد أقاسمها دختر كبلبلة جامع علمي يابي أقاسمها قود إير دختر كوين إيبيرتي مروى زهرة موسى بوح أقاسمها دختر كدارة حنان مروى منيرة علي أحمد أقاسمها حرون تقارن إي عافمات كيوتران كإي حسينية موسى بقرة حسن أقاسمها دختر كدكتور شكيب سعد عمر مهد إبراهيم حسن أقاسمها دراسات كقرشين تأيو إسكاشي عالمي ugu dambeyntii fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa warbixin ka dhageysay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf oo fadhiga uga waramay shirkii wasiirada iigaad ee uu kaga qayb galay 10kii bishan magaalada muqdisho shirkaasi waxa si gaar ah looga hadlay xoojinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya wararka kale ee dalkan waxaa kamid ah wasiirka deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala ayaa shalay gudoomiyey munaasabad ka dhacday xafiiska prefecture ee magaalada tijor waxaana munaasabadaas ay ku saabsanayd daqajinta mashruuca codermo gaar ahaan ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha nasir umar ayaa ka warramay wasiirka deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala markii uu gaaray magaalada tijor waxa halkaasii diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolkaasi waxaana intaas kadib loo gudagalay hawlaha mashruuca Prodermo ee lagaga hadlayo isbeddelka cimilada munaasabadaas waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka mudane Diini Cumar prefect magaalada Tijor gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ujeedada mashruucaasi ayaa ku saabsan xoojinta tayada aqoonta xagga deegaanka ee bulshooyinka ku dhaqan xeebaha gobolka Tijor waxaana dadka ku nool xeebaha muddooyinka ugu dambeeyay la soo darsay saameynta isbeddelka cimilada oo ay ka dhashaan abaaro iyo biyo la'aan mashruucaasi oo dhan 7 milyan iyo 630 kun waxaa maalgeliyay sanduuqa adduunka ee daryeelka deegaanka waxaana laga dhaqaajin doonaa degmada Xalle ka tirsan gobolka Dikhil iyo degmooyinka u dhow xeebaha ee gobolka Tijor waxaana mashruucaasi oo qayb ka yahay hawlaha dhismaha biyo xidhan lagu sameyn doono dhixda markasi ee magaalada Tijor iyo ceelal laga qodi doono gobolkaasi mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa aad u mahadceliyay wasaaradda deegaanka waxaana intaas ku dareen in ay doorkooda ka qaadan doonaan mashruucaasi intaas kadib waxa munaasabadaas ka hadlay gudoomiyaha maamul goboleedka iyo prefect magaalada Tijor waxaana ay aad u soo dhaweeyeen hawlaha mashruuca Prodermo waxaana intaas ku dareen in isbeddelka cimilada laga dareemay muddooyinka ugu dambeeyay gobolka Tijor waxa isaguna halkaasii ka hadlay wasiirka deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala waxaan u sheegay in mashruucan u yahay mid ay kaga jawaabayso xukuumadda dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada waxaan u yiri sidata joogitaankiinu waxa uu ka marakacaya ahamiyadda aasaasan barnaamijkaasi iyo sida wanaagsan ee aad ugu hawlan tihiin xoojinta horumarka dadweynaha ee ku dhaqan gobolkaasi cidinka oo la socda deegaanka iyo horumarka dhaqaale ee bulsho ee gobolka Tijor dadka ku nool gobolada dalka gudihiisa waxay la tacaalayaan saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada ee kala ah abaaraha iyo biyo la'aanta sidoo kale dhixda marsaaki ee magaalada Tijor waxaa mararka qaar ka dhasha khasaaro qalabeed kadib markii la soo gabagabeeyay aqoon kororsigaasi waxa aan wareysi la yeelanay agaasimo ku xigeenka deegaanka oo sheegay ahamiyadda uu xambaarsan yahay dhaqaajinta mashruuca Prodermo ee ku aadan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ee dhulka xeebaha waxaan hadaladiisa ka mid ahaa sidatan Jibuuti bishii kootanaad ba lagu furay markii tan waxa jeclaan bishii sanadkii dhamaadkiisana December waxa ku furnay dakhil maanta waxa tahay maalintii Tijor marka hadda yar ku macnayo isbeddelka cimiladu wuxuu ku leeyahay soo munaasabad badan buu ku leeyahay hadii la eego dhibaato badan buu ku leeyahay hadii la eego biyaha beeraha kalluumaysiga hawada donc si loo daalo waa inaan sameeyo mashruuco mashruucan wuxuu ka yahay mashruucan badan wasaaradda deegaanku ka hirgeliso dhammaan Jibuuti oo dhan hadii la eego shanta district iyo magaalada Jibuuti marka mashruucan wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku saleysan yahay saddex tiir tiirka horeeya waa si loo xoojin lahaa biyaha soo saarka biyaha wixii raac biyaha marka waa afar ceelo lagu qodayo Tijor oo ku taa mid waa Tijor midna waa Dirkarle midna waa Khalaf midna waa Abuya iyo
مهم سنو ود مسار كده عم بقى سمع دلو إن بروتكسون سي ولد قاعدين لها إن دات كي يروح حسوقلا طلبات تير كلبات ده إجنو وتير كوسابسون دعاء بيرة وبيرة بدل نصي مرة ده بيشي إن بيرة لسمي وجي وبيرة وبيها حدث كلاسيو سي بيرة وحيرة سنة ده بيرة لأن صور رأيو شغالي لبرو لتو برو وحكي سلوس بيو تصدحات وحويجي سيلو حوجي لها لوكب إنها دكارها دات كشغية أما هذا قطرة أما بيرة أو كشغية حاجة وزير كأرمها إسلام كدغن كي أوقفت مدن آدن حسن آدن أي كقب قال يا شركة سجالة تمناد أي وزير هذا أرمها دغن كدلال كعربته وحنا شركة سوق قب صوم يا مالن تخميس تين قصوى دن مقالة ما تحت بغرتوية السعودية الرياض شروينها سوى حكقب قال يا إنك بنصدن دل إيه هاي ذوق الدون والقصية أرنتني sanadkan waxa halkudhiga la qaatay waxa uu yahay adeegsiga afka carabiga waxa uu suuro gelinayaa isdhexgalka dhaqamada iyo bini'aadantinimada wasiir aadan xasan aadan maalintii shalay waxa uu la kulmay dhigista boqortooyada saudiga sulaymaan bin abdalla aba khayn waxana kulankaasi ka qayb qaatay danjiraha dalkeena u fadhiya boqortooyada saudiga diyaadin baam karama iyo la taliyaha wasiirka shucayb adjal kulankaasi amaraha lagu soo qaaday waxa kamida xoojinta xiriirka diimeed iyo dacwada ee labada dal wasiir aadan xasan aadan وزير آدن حسن آدن هن راهي وحا اوغو هرين وقامهد عليا ديقيسا مرتقات كي يسود وين تواناك سنة اوفي دي وحانو سود وي حريركا والال تنمايا لبادة دلي وداقان لبادة دناع وحايكا هدلين وجنتا حريركا لبادة دلي إيا باهيدا اللوقة با انسي وذا جيرا لوقو هرتوغو حاج جيرنمادا إيا أفكار تفوق إيا مانتا سو وجهدي اسلامك وحانا لبادة وزير شاقين أركتيدو ذا إن لفوقيو afkaarta fog isla markaasina la dhowro xasiloonida bulshada waxaana intaas ay ku dareen in amurtaasi kamid tahay salka bulshada kasta oo higsanaysa horumar iyo barwaaqo garoon ciyaaradka balbala ee fahad waxa shalay galabti si rasmi ah halkaasii looga dhaqaajiyay hawlaha shaqo ee akadeemiga kubadda cagta ee East Africa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa xogaynta dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul iyo mas'uuliyiinta kale ee xogayntaasi jeedada hawlahaasi ayaa ah sidii loo horumarin lahaa ciyaarta kubadda cagta oo dalkeenu si weyn looga xiiseeyo ciyaarteeda waxaana looga gol leeyahay in lagu soo saaro dhalinyaro xirfad u leh kubadda cagta oo ka qayb gali kara tartanada kubadda cagta adduunka akademiga kubadda cagta waxaa iminka ku jira 10 dhalinyaro ah oo da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 15 waxaana loogu talagalay in halkaasi lagu leeliyo si loo xoojiyo tababarada iyo xirfadooda ku aadan kubadda cagta mid ka mid ah halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay on waxa tusno dee wixii anaga aan lahayn inaan ciyaalka da u wareejino dee waa hadda ciyaalka inaan gacan qabano waa xeer weyn iminkana ilaahay baan ku mahadnaa ministerka oo noo saxaxay inaa information gala sameeyo oo ciyaalka la tababaro de maantana anagu adan rajibitan hadiyar baan hayna ciyaalka barno aan u soo jeedno wadankeeni mustaqbalka dambe inay gacan qabano ma saa ciyaalkana maanta looga reebo in dhulkan lagu dagaalamayo sakhrada lagu cabayo waxaas inaan kala dagaalano oon sportkan ku gacan qabano iyaan aniga iftiin ordanto ragii shurinti waynaade inaan ku wala hadalno mid ka mid ah ciyaartoygii hore ee qaranka xogaynta dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul oo munaasabadaasi hadal ka jeediyay waxa uu ka warbixiyay ahmiyadda uu xambaarsan yahay akadeemiga kubadda cagta waxana hadaladiisa ka mid ahaa xogaynta Badul Xasan concerné non seulement bay u jeedooyinka loo aasaasay akadeemiga oo loogu talagalay buuri inuu soo saaro dhalinyaro ku fiican kubadda cagta isla markaana ka qayb gali kara tartanada caalamiga ah waana mid heer qaran ah oo dhammaan gobolada dalka oo dhan ay ka qayb qaadan doonaan sida uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu horey u sheegay waxaana dhalinyarada fursad u siin doonaa buu yidhi si aan ugu muujino kartidooda xagga kubadda cagta waxaana ka bilaabaynaa buu yidhi salka waana tababar loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 15 waxaana arrintan u dalkeena dalkeena u suura gelinaysa buu yiri in uu ka qayb qaato tartamada kubadda cagta ee caalamiga ah xogaynta dawladda oo qaabil san istaageersiga qaran oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada sare ama tacliinta sare iyo cilmi baarista ayaa qaban qaabisay aqoon kororsiyo ku lug leh barnaamijka taakulaynta ardayda kasoo jeeda qoysaska ay hantooda hooseyso iyo kuwa
taagtoodu yar tahay waxaana aqoon kursigaasi ka dhacay jaamacadda Jabuuti Midowgal ayaa faalada warkaasi nuusay xogaha dawladeedka istaageersiga qaran iyo wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista waxay wadajir uga qayb qaateen barnaamijkii labaad ee lagu garab galayo dhalinta wax ka barata jaamacadda Jabuuti ee ka soo jeeda qoysaska ay hayntoodu yar tahay ardayda ka timid gobolada dalka gudihiisa iyo waliba ardayda ku jirta jaamacadda Jabuuti ee baahida gaar kale ujeedada aqoon kororsigan ayaa ah xoojinta istaageersiga iyo isgarabtaaga dhalinta ku jirta jaamacadda Jabuuti iyo sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada aqoon kororsigan waxa u joogay agaasimaha u qaabilsan hawlaha jaamacadda Jabuuti hiba muumin agaasimaha xogaha dawladeedka istaageersiga qaran marwo aamina axmed warsama iyo wakiilka hay'adda UNICEF iyo waliba ardayda jaamacadda Jabuuti wax ka barata qodobada halkaasii ka jeedisay agaasimaha u qaabilsan hawlaha jaamacadda Jabuuti hiba muumin waxay ugu horeyn baa u mahadnaqday mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay aqoon kororsigan waxana ay intaasii ku dartay in ardayda wax ka barata jaamacadda Jabuuti ay ka soo jeeda qoysaska ay hayntoodu yar tahay iyo inta gobolada ka timid ay dhamaantood ay mutaysteen in la isgarab taago waxaana aan rajaynaynaa in aan intan ka xoojino dadaalka haddii aan nahay mas'uuliyiinta xogaha dawladeedka istaageersiga qaran wasaaradda tacliinta sare iyo jaamacadda Jabuutiba wadaay ka dambe xogaynta fulinta ee maaraynta khatarta iyo masiibooyinka ayaa qabanqaabisay aqoon kororsiyo lagu xoojinayo awoodda waaxyaha ay xusayso maaraynta khatarta iyo masiibooyinka waxaana maanta aqoon kororsigaasi lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada ee carta oo halkaasi ardayda ku jirta akadeemigaasi lagu fidinayay aqoon kororsiyo lagu wacyigelinayo hoos u dhigidda khatarta iyo masiibooyinka munaasabadaasi waxa u jeeday xogayaha fulinta khatarta iyo masiibooyinka mudane axmed maxamed madar oo isagoo ahaa gudoomiyaha iyo kolonel maxamed cali cabsiye agaasimaha guud ee akadeemiga carta iyo prefect gobolkaasi caateeyay wacays buux iyo waliba gudoomiyaha maamul goboleedka carta mudane cumar jaamac wadawaa mar uu ka hadlay munaasabadaasi xogayaha fulinta waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay iyagu qalabaysan yihiin in ay mar walba u noqdaan haddii ay dhibaato soo fasarto waxa kaloo sheegay in ciidamada ay haystaan nidaamka isgaarsiinta iyo macluumaadka iyo dhammaan waaxyaha dhulka iyo awoodda logistiga oo dammaanad buuxda oo madax bannaani ah leh sidaasi darteed ayay xogaynta fulintu khatarta iyo masiibooyinka oo la kaashatay hay-adda UNICEF ay u hindisootay in aqoon kororsiyo lagu fidiyo ardayda ku jirta dugsiga tababarka ee carta waxaana aan rajaynaysaa in la dhexgeliyo barnaamijkan tababarka loo fidinayo ardayda ku jirta akadeemiga carta xildhibaanada reerta joora ayaa maanta ugu deeqay deeq cunno ah dadweynaha ku nool cadbuya waxaana ugu yaboohay xildhibaan xasan cumar iyo yuusuf mutuna iyo weliba ururka caalamiga liya in ka badan 120 qoys ayaa ka faa'iidaystay waxayna u mahadnaqeen xildhibaanada deeqdan gudoonsiiyey deeqdan ayaa ah mid nafaqo u leh ubadka oo dhisaysa jirka ubadka xoojinaysana awoodda nafaqada ubadka iyo dadka nafaqadaradu ku dhacdo waxayna ka hordegaysaa nafaqadarada xiriirka Jabuuti ee Kungfushi ayaa ku tallaabsaday shalay dhaqaajinta howlaha la xiriira ciyaarta Kungfu waxaa garoonka guuleed lagu soo bandhigay ciyaarahaasi oo ah darajada 7aad waxaana kormeerka ahaa gudoomiyaha xiriirka Kungfuga mudane Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaan Mau ciyaartan waxaa bartay ku dhawaad 350 qof oo ku nool dalka gudihiisa waana ciyaaraha iminka caan ku soo noqday dalkeenna waraysi aan la yeelanay Bare Maxamed Cali waxa uu sheegay in uu ku soo dhaweynayo furitaanka ciyaartan oo kaalin muhiim ah kaga jirta ciyaaraha dalkeena waxa uu mahadceliyay xogaha dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo isagu yiri mar walba in la garab joogo taageerada hagar la'aaneed oo inoo suuragelinaya buuri in maanta aan hore umar gaarsiino xiriirka waxaana uu ku tilmaamay in xiriirkani ama ciyaartan ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee dalkeena oo noqonaysa muddooyinka dambe mid lagu faano oo cusub ciidamada jaandarmariga ee boosta isku iskabika 13 howlgallo baaritaan oo ay halkaasi ka sameeyeen maalintii salaasadii aan soo dhaafnay waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 30 filter oo gaaswaal ah
وحنا الله شيء إن فلتر هذا سيل لقى صو حذي شكر دشينا هي اسمها ACCA ACCA إذا ماذا جندر مريج وحين تاسكو درين أنا يكعن تقول لك إن ضد ك لقطهم سين هي أنا كل كليهم دم بقاسي لبق لبدقف لقوي ذي أنا يكذب بين فلكاسي وحاي شيء إن أي كثر سينهين شركة داسي ولقلي هي ذلك شينا وحنا يدونين إن أي فلتر داسي سوق مذو قليان سداس وح شيء إذا ماذا جندر مريج وحنا أنت عسيد دبديت إذا ماذا شيء إن أي حوجين يان باريتانا دا سلو غادو داد كاكالي كلوك لي وحا أي شاقين وكالي إن إذا سنقاشا لهورك لهور جيني دونو برصور كا سلو غامرو شرعيقا وراركا عالم كا عاو وحا كمي دا دالكا فرانسيسكا أماك قدهان دالكاسي أودن أيها لأتكي وحانا لديجي ودوين كواوين دالكاسي إذا مدا قلب كسيدا وزيركا قاشان ديجي فرانسيسكا جان إيف لدريان وحاو شاقي إن طبان كون أو أسكرين لهو بقليي سي لاسوغو أمانكا قدهان دالكاسي فرانسيسكا وحانا طلاباتان يكدن بيسي ويراركي لغو قادة ورقيسكا شاغلي يبدو ناصر عمر إياكا ورمي وزيركا قاشان ديجي دالكا فرانسيسكا جان إيف لدريان عيا شاقي إن شالي طبان كون أو أسكري لغيي ودوينكا مغالوينكا واوين دالكا فرانسيسكا سي لوغو هردوغو حديدادا كسو يردكو عاها رجي حسدا وحانا وانتا سيقود داري انكو آنكا سيوكا دنبيي كديب كولكي مدحوينها دالكا فرانسيسكا فرانسوا هولاند او دالبي إن عيدمدا قلب كسيدا اكا قيب قاتان سوغيدا أمانكا يولا دقالانكا رجي حسدا وزيركو وحا واسطا كحرقي إن عيدمدا قلب كسيدا فرانسيسكا لغو باهن دونو دالكا قريهيسا حسيا شاي طبان كاسي كوني عسكريا ياكو بيري دونو كومنانكا بوليسكا جواندانانكا يكوسوغان ودوينكا دالكا فرانسيسكا طلابة داسيا ياقايبكا قرشاها لوغو مقعدري بلان فيجي بيرات يكوساف سنات كاينتا أمانكا دالكاسي غوان كاسيا ياكا داشي وراركي لغو قادي ورغيسكا شاري إبدو تدواتكي عنصور دافني واركيغا واحا أنكسو قبقبينينا قاح حول للي جبهة داعش أيا ورر حقا انترنتكا كو قادي بارتا انترنتكا اي كليهين تالسكا عيدا مدى مرايكا كو قابلسن هاو قلادا باريغا دحي وحانا كو واحدة اسي حانبتي تويترك تالسكا اسي ماركا ليا ناصر عمرها نوفا الله وركاسي تلسكا عيدمدا مرايكانكا يا بارك الدحا يا صوصار ان ويرر حق انترنتكا لغو سوقادي بارتا اي كوليين براها بلشد واي قوة حريدو اي تويتركا وحنا ويرر كاسي شاكتي كوح حديدا لجبهة داعش يكادا قالان تدالكا عراق يا سوريا مسؤول سريع وكثر صنع حقين تعرمها دبدة مريكان كايات المامي إن بوجو أي كليين تويتر كلا غلب حي دوكي مونتيو أي كقرنيين قار كم ذا عوانا ذا سراكيل مريكان عصي الشيء في ينك عقل كعادة مريكان كجوزيف إرنست عيا الشيء إن أي كل جود جيران بارتان وأي كل جان ين بحد وير الكاسي وحنا وين تعصي قدرة إن وربحين يلا غلب حي بوجو تويتر كم ثلاث كعيد مذا مريكان كأي بركة دحيح balse waxa muddooyinkii ugu dambeeyay sidoo kale weerar xagga internetka lagu qaaday taliska ciidamada Mareykanka oo qaabilsan howlgalada bariga dhexe ee dalalka Iraq, Suuriya iyo Afghanistan ee ku yaalla magaalada Tampa ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Warkii aad kala socoteen intelligence guti caawa nagaynta intaan kooda kulmi doonaa habeen dambe warkan oo kale waxaanu mahadnaqayna wariyasha naga qayb qaatay dhammaan farsamayaqaanada inta ku soo waxaan idinnaa sidaa iyo nabadgelyo.